sharcigu waa tii la wada akhriyey wada tashi dheer uu galay waxyaaba badan laga soo saxay waxyaaba badan laga ansixiyey oo uusan ahayn sidii annaga aan ku keenay laakiin golayaashiina iyo guddiyadiina iyo xubnaha sharafta leh ay wax badan ka bedeleen ayna ka hagaajiyeen dabcan wuxuu golahu go'aan ku gaaray unbaa saxa annaga waxay naga ahayd hindise ayay naga ahayd waxaan dee shaki ku jira inay usii dhimantahay in aqalka sare uu tago oo isaguna intaan iyo inka badan inuu sii mari doono ay ila tahay waxaan rabaa inaan in yar ka sheego tacliinta in yarna aan ka sheego arrinta ku saabsan sharciyada dabcan waddankeenna soomaaliya waxaan jeclaan lahaa munaasabad aan middan ahayn inaan golaha imaado oon uga warbixiyo xaaladda dhabta ee waxbarashada dalkeenna uu ku sugan yahay dalkeenna waa waddamada marka la fiiriyo adduunka ugu hooseeya waddamada adduunka markii la fiiriyo ugu hooseeya fursadda helitaanka waxbarashada yacni 33% ayaa da'da gaartay waxbarasho hela fursad waxbarasho hela noocay doonta ha noqoto marka macnaheedu waxa weeye 67% dadkeenna oo da'doodu ay u dhaxaysa 6 ilaa 18 oo dhowr milyan ah waxbarasho ma hela adduunkana asagoo dadkiisii oo dhan waxbaraya oo 100% waxbaraya ayuu wuxuu ka cabanayaa horumar la'aan buu ka cabanaya haddii aynan dadkeenna waxbarin labada aafo ee ugu weyn eena haysato xalkeeda lama gaari doono aafada koowaad waa aafada cunfiga waxa la yidhaahdo ama violensiga la yidhaahdo ama gacanka hadalka la yidhaahdo daraasaadka adduunyada waxa ay sheegaan in qofka markuu 1 waxbarasho saxa uu helo waxaa hoos u dhacda 25% inuu ka qayb qaato inuu dagaalka ka qayb qaato dagaaladeenu dagaalo macno leh ma aha dagaalo sokeeye dad muslimiin ah dad walaalo ah dad ehel ah oo isdilaaya waaye dagaal ma aha dalna laga haysto dagaal ma aha waddan lagu soo duulay ma aha marka qofku waa su'aalu isweydiinaa markuu qori qaadan rabo wuxuu dhahaya maxaa dadka ku dilaysaa ama wuxuu dhahayaa jid aan jidkaan ahayn ma jirtaa marka haddii 4 waxbarasho uu helo fursadda inuu dagaal ka qayb galo waa eber midda labaad waxaa weeye waa faqriga waddamada ugu sabalsan baa nahay adduunka qofkuna faqriga kama bixi karo haddaan waxbaran marka 1 waxbarasho ah waxay u dhigantaa 10% in faqriga laga baxo hadda inteena dido kala duwan marka loo fiiriyo faqriga waa ka baxda laakiin ilma adeerteen iyo walaalaheen oo faqiir ah oo faqrigana xadkiisa waa taqaana waa $2 kaya qofka noloshiisa ay tahay lacagtiin oo dhan iyo mushaarkiina waxaa u qaybisaan ilma adeerteen maxaa ugu qaybisaan waa faqri oo maxaa adiga kuu suurageliyey inaad adiga faqriga ka baxda iyagana ay faqriga ku jiraan oo caruurtooda ay ku jiraan oo kursi dhale ay ku jiraan ma aha darajada aada haysatay xilka lagu soo doortay maaha waa aqoonta aad yeelateen ama aqoonta aan yeelanay aan dhaho marka taas waa mustaqbalkeennii waxbarashada wax sanad iyo 2 iyo 10 lagu dhammayn karana ma aha laakiin inaan jidkeedii qaadno ayaan u baahanahay saa daraaddeed golaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa wax kasta oo la xidhiida waxbarasho markay timaado in loo dhiga nuglaado dabcan sidoo kale in lala xisaabtamo dadka mas-uulka ka ah waxbarashada oo xisaabtan la'aan aysan noqon xisaabtankana meeshuu ka imaanayo waa sharcigu ka imaanayo haddaanu sharci jirin si loo xisaabtamo ma lahan dabcan caalam kalaanu ku xirannaa marka intii waxbarashada heshay caalamkii kaleeto ee aan ku xirnay su'aashooda koowaad waxaa waaye waa aawi sharciyadiinna waxbarashada hadda kan waa kii tacliintii sare maaldhaweynna waa ka hadlay laakiin midkii tacliinta asaasiga ahaa oo ka weyn oo ka baaxad weyn ayaa soo socda haddii ilaahay yidhaahdo
waxaan runtii aad iyo aad u dhiirigelinaynaa dadweynaha soomaaliyeed oo iyaga tacliinta maalgeliya. 33% aan sheegayo badankood waa ama wax private ah ama hay-ado ah ama dadka ah, gaar ahaan diyaasporaha iyo beelaha ay samaysteen. Waay dhulkii la xoreeyey warbixintooda markaan helay, iskoollada ay dadka ayaga dadweynaha ay dhisteen ama ay taakuleeyaan aad iyo aad u badan yihiin. Marka taana waa dhiirigelinaynaa insha allah tacaala, haddii ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleeto jaamacadaha ahliga oo private-ka oo shaqo weyn dalkan usoo qabtay, iyaguna tixgelin weyn ayay helayaan, sharcigana tixgelin weyn ayuu siinayaa mar kale iyo mar kale. Khudbo ma ahayn inaan idiin mahad celiyo dadaalka weyn ee aad samayseen iyo guddiga dadaalka uu sameeyey iyo guddoonka sharafta leh. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.